محمد حسين روبلي رئيس الوزراء عصب ايه دالكا ايامان تحفيسي سكو قابلي خار كمي دا سفيرده باش عالمكا قارا ميدي ميدوبي ميدوغ يوروب يو ميدوغ افريكا وحياباه يكوضها اللين وحا كمي داها حالات دالكو كجرو ايو سيدي وضا شقير او لحمر لهيد حكومت عصب او صوليسيو رئيس الوزراء روبلي يو اري مكالي سيدي او شرحيو سيهايها وزيرك أريمها ديبدا أحمد عيسى عود رئيس الوزراء محمد حسين روبلي ما أنتو ما ننتي لبعض وصير رسمية عفيسك رئيس الوزراء أفريستو وحا أقابلي سفيرو دلك صوماليا أفريا دلالكودا إيو وكيلك حقيها قرمد المدوبي جيمس وان دلالك وقابلي وحيا هايين سفير رضولة تليانيقة سويدن انجريسكا شينها ايو دا وكيل كودا دلك جبوتي سفير كودا سفير كحيانا دا تركي ايو قطر ايو وكيل دا يوروبيا ايوانكا ايو جميد قرومها كان حيسا waxay u yimaadeen diblomaasiyintaas iyo ergooyinkaas waxay u yimaadeen ra'iisul wasaaraha ugu hambalyeeyaan xilka uu la wareegay waxay kaloo wax ka tilmaameen xiriirka Soomaaliya iyo dalalkooda ama ururada ay matalan ka dhaxeeya waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin waxay tilmaameen oo amaaneen horumarka Soomaaliya ay sameysay iyo xukuumadda hadda jirta ra'iisul wasaaruhu isaguna wuxuu uga mahadnaqay diblomaasiyintaas iyo wakiiladaas wuxuu uga mahadnaqay ziyaaradooda iyo hambalyada ay u jeediyeen asaga iyo taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ummada Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed wuxuuna ballan qaaday in dawladda Soomaaliya ay sii wadi doonto xalilada xiriirka iskaashiga ay la leedahay dalalkaas iyo hay'adahaas wuxuu tilmaamay horumarka ay Soomaaliya ku talaabsanayso iyo sida Soomaaliya uga go'an tahay horumarkaas inuu sii socdo oo uu madaxweynuhu ku hoggaaminayo marka wuxuu ahaa kulan fiican oo ku soo dhammaaday safgarad iyo soo hambalyeyn Maxamed Xuseen Roble ayaa bilaabay kulamo kala duwan oo la qaadanayo hay'adaha Soomaaliya ka taageera dhinacyada amniga iyo arrimo kale Maxamuud Aad raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho.